mid kamid ah wadamada dunida ee hubka sameeya oo somalilan ugu deeqay hub halis ah oo guud ahaan la sheegay inuu khatar weyn ku yahay geeska afrika oo dhan hubkaasi halka uu ka yimid iyo weliba goorta uu gacanta somalilan galay ayaan eegi doonaa iyo halka haatan la doonayo in loo isticmaalo oo xoogaha hoose ay ogaadeen iyo wadankaasi soo gaarsiiyey somalilan oo isaguna xilligan si rasmi ah u aqoonsaday somalilan xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya magaalada laascaanood aya nagi doona aya weliba dagaal goosgoos ah oo la sheegay inuu ka dhacayo qeybo ka mid a magaaladaasi laascaanood ee xarunta gobolka sool iyo dad muddo dheer ka maqnaa magaaladaasi laascaanood oo haatan dib usoo galay iyo shan arrimood oo la sheegay in madaxweyne rajeb dayib erdogan ay u sahli karaan inuu dib ugu soo noqdo kursiga haatan uu ku fadhiyo ee madaxtinimada wadankaasi turkiga iyadoo ay geli doonaan looland adark ninkala tartamaya ee mucaaradka haddaba waxyaabahaasi u sahlaya ama shantaasi arrimood ee madaxweyne erdogan xilligan usahli karaya inuu dib ugu soo laabto xukunka wadankaasi turkiga ayaan soo qaadan doonaa xilli maraykanka iyo wadamo farabadan ba ay cadaysteen in aanay doonayn inuu dib uusoo laabto madaxweynaha dalkaasi turkiga rajeb dayib erdogan qodobadaas iyo qodoba kaloo faahfaasanayaed barnaamijka subaxnimo ku maqli doontaan saaxiib eel soo dhawaada aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya somalilan ayaa waxay sheegayaan in somalilan ay heshay hub halisa islamarkaana laga yaabo isticmaalkiisu inuu khatar ku noqdo dad fara badan oo haatan dagaal kula jira somalilan haddii ay u adeegsato waxaana qaar ka mida hay-adaha xuququda aadanaha iyo weliba hay-adaha dhanka hubka qaabilsan ee geeska afrika ay sheegeen in somalilan ay gacanta ku dhigtay hubkaasi oo ay haatan haysato ubkan ayaa la sheegay inuu ka imaaday dhanka <muchas> waddanka ama jasiirada lagu magacaabo taywan ee aan weli iyada lafteedu la aqoonsanin kana tirsan wadankaasi shiinuhu uu sheeganayo taywan ayaa kamid ah meelaha hubka ugu halista badan dunida laga soo saaro islamarkaana wadamo waaweyn oo dunida laga aqoonsan yahay ayay hubkaasi geysaa amaay ka iibisaa waxaana ay taywan tahay wadan horumarsan islamarkaana inta badan xitaa wadamada waaweyn sida maraykanka iyo reergalbeedka intooda badanba ay ku xihan yihiin oo ay wax ka iibsadaan somalilan ayayna xidhiir la yeelatay sanadihii ugu dambeeyey waxaana somalilan iyo taywan ay haayeen laba meelood oo aad isugu xihan islamarkaana dhanka aqoonsay raadiska xitaa ay ka siman yihiin oo labadooduba lama aqoonsana oo midna jamhuuriyadda shiinaha aya sheeganaysa midna jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya ayaa sheeganaysa oo guud ahaanbarabta in ay dalkeeda mar kale kusoo darto si kasta waxaa alku hadab waxaa taywaan la sheegay si in hubkaassi ay kasoo dejisay dekeda berbera waxaana xoguhu ay intaasi ku darayaan inaanan meelan loo qaadin hubkaasi oo intiisa badan u yaallo berbera ilaa iyo haatan somalilanna aanay u adeegsanin dhanka dagaalka laas caanood ka soconaya iyo waliba bariga somalilan oo dagaallo ay ka soconayeen somalilan ayaa la sheegay in hubkaasi ay doonayso in haddii xaaladu xumaato ay isku difaacdo balse haatan aanay u adeegsan karin i dagaaladan yaryarka ama dagaalada aan sidaasi usii waaweyneyn ee ka soconaya bariga somalilan gaar ahaana gobolka sool magaalada las caanod inkastoo dagaalkaasi laftiisu aanu yarayn oo dagaal aada u ballaadhan uu yahay muddo dheerna soconaya haddana somalilan weli kuma ayna ddhiiranin in ay hubkaasi isticmaasho waxaa sidoo kale la sheegay in somalilan ay haatan ka fikirayso in ciidamada kusugan magaalada laascanood ay qeyb kamid a hubkaasi u geyso oo ay isticmaalaan balse madaxda somalilan iyo weliba qaar kamid ah saraakiisha ciidanka ayaa arrintaasi diidan oo guud ahaanba sheegay in hubkaasi aanan xilligan la keeni karin magaalada laascanood hubka ay haatan haystaan ciidamada somalilanna ay isku difaaci doonaan haddii ay weerar noqotona ay weerar kuqaadi doonaan oo uu ku filan yahay sida xoguhu ay tilmaamayaan sidoo kale waxa ay sheegeen qaar kamid a hayadaha dhanka hubka iyo weliba kahortegiisa kula socda geeska afrika iyo in hubkaasi uu yahay mid somalilan si dhow loola socon doono qaabka ay u isticmaasho iyo waliba meelaha ay geyso iyadoo cunaqabatayn dhanka hubka ay saarantahay soomaaliya somalilanna ay ku jirto ayaa waxaa guud ahaanba hay-aduhu ay sheegeen in arintani ay tahay mid aan loo dulqaadan karan loona baahanyahy in somaalilan si gaar ah loogala hadlo sidii hubkaasi looga celin lahaa somalilan ama guud ahaanba loo burburin lahaa balse marka la eego hadaladii madaxweyne muuse bixi cabdi uu ka jeediyey sideed iyo tobankii mey iyo weliba mowqifka somalilan ay haatan taagantahay ayaa adkeynaya in somalilan iyo weliba ha-adahaasi hubka ay ka heshiiyaan arrimahaasi hubka iyo weliba sidii somalilan looga celin lahaa waxauu madaxweyne biixi sheegay inaan marnabo loo dulqaadan doonin ciddii kusoo xadgudubta ama ajnebi ama guud ahaanba soomaalida arrimaha somalilan iyo sida ay iyagu u maamulanayaan inkastooo arrintani ay tahay mid golaha ammaanka qaramada midoobe ay soo saaran isamarkaana aanay ahayn mid guud ahaanba gorgortan geli karhisa haddana madaxweyne muuse biixi cabdi ayaa u muuqday in cadaadis dhanka dunidaah uu uh, la kulmayay marka la eego qaabkii uu uh, khudbadiisa u uh, dhigay siddeed iyo tobankii mey uh, o sheegay inaanay cidna u uh, yeedin doonin go-aamada masiirigaah eeay somalilan qaadanayso waa siduu madaxweyne biixi waqhtigaasi uh, hadalka udhigee waa tahay haatan aaneegno dhanka turkiga loolanka doorashada ee waddankaasi turkiga ayaa meel xasaasiya maraya waxaana labada nin ee haatan isugu soo hadhay doorashadaasi rajab dayb erdogan iyo weliba kamaal ay geli doonaan doorasho ku celisa markii ugu horreysay taariikhda madaxweyne rajab dayb erdogan ayaa la kulmaya looland aada u adag iyo weliba doorasho kucelisa oo taariikhdiisa aan horey usoo marin tani ayaa noqonaysaa doorashadii ugu adkeyda ee wadankaasi turkiga ka dhacda muddo qarniya madaxweyne erdogan <muchan> ayaa haddaba waxa uu guud ahaan <muchan> sheegay in uu rajeynayo in doorashadaasi uu xisbigiisa ku guuleysto waxaana madaxweyne erdogan doorashadii dhacdii afariyo tobankii may uu waxyar ka hoos maray boqol kiiba konton codadkii laga doonayay inuu helo isagoo codadkaasi ay noqdeen ama codadkii uu helay ay ahaayeen boqolkiiba sagaal iyo afartan dhibic halka murashaxa isbahaysiga mucaaradka ah ee kamaal ay la tartamayay oo isaguna helay boqolkiiba afar iyo afartan sinan ogan ayaa kaalinta sadexaad ku galay boqolkiiba shan dhibicabo haddaba warbaahinta caalamka ayaa iyagoo sheegay in ay guud ahaan barbar dhigayaan ama ay kasoo qaadanayaan doorashooyinka ka dhacay wadamada mareykanka iyo wadamo kale oo dunida ayaa waxay sheegeen in erdogan uu si fudud ugu guuleysan doono doorashada wareegga labaad ee koceliska shanta sababood dartood erdogan waxaa uu u baahan yahay keliya inuu saamiga codkiisa wareeggii hore ku kordhiyo boqolkiiba eber dhibicshan si uu u guuleysto taasi oo aada ufudud islamarkaana hawsha u taala ogru ayaa isaguna u baahan in uu saamigiisa ku daro boqolkiiba shan waa arrin aada u adag in lagu sameeyo laba toddobaad gudahood ayay sheegeen guud ahaan warbaahinta caalamka qodobka labaad caadiyan murashaxa xilka haya ma lumiyo taageerada codbixiyaashiisa wareegga koowaad sababtoo a haddii shan sano uu xilka hayay erdogan aysan ra-yigooda bedelin wax kasta oo muddadaasi dhacay ma jirto sabab ay afar iyo toban maalmood gudahood isu bedeli doonaan oo ay dhinac kale ugu weecan doonaan qodobka saddexaad ayaa waxay ku tilameyn taageerayaasha erdogan ee midigta waa ka daacadsan yihiin kana hubanti badan yihiin kuwa mucaaradka marka ay noqoto usoo bixida codeynta iyo weliba inay soo buuxiyaan goobaha codka laga dhiibanayo afar codadka lagu loolamayo waa taageerayaasha sinaan ogan oo boqolkiiba shan codkooda ahaa ogan waa siyaasi xiga midigta fog oo macnaheedu yahay inay erdogan wada xigaan dhanka midigta balse uu kasii xagjirsan yahay waxaan haatan uu sheegay inuu taageersan yahay madaxweyne erdogan islamarkaana xisbigaasi uu ku biiray oo dhankaas <muchas> ayuu maray oogan arrintaasina waxa ay madaxweyne erdogan siineysaa inuu bannaan cidla-a ka qaato doorashada wareegga labaad ee ku celiska qodobka shanaad ee lagu soo gabagabeeyay ayaa ah in caadiyan dadku aanay jeclayn dhanka guuldarada inay maraan tani micnaheedu waxaay noqon kartaa in dadku ay haatan u arki karaan madaxweyne erdogan uu wareegga labaad uga cadcadiyay islamarkaana ay dhankiisu guusha mari karayso islamarkaana dadka aan weli go'aansanin cid ay u codaynayaan waxa ay u badan tahay inay maraan dhanka erdogan oo ay u codeeyaan qodobadaas ayaa la sheegay in uu madaxweyne erdogan kaga guuleysan karaya ninka la tartamayo hrtasharataeanagala socototaniy kulanti dambe nabadgelyo